kiso waxaan imahay wax beena waa idid ab isticmaala bulshadu ka aaminsan tahay aaladdan TikTok ta wax xun ama dhaqamada xun lagu soo bandhigo oo inta badan qofka TikTok ta isticmaala laga aaminsan qof xun yahay balka waraadu sidoo aragta maanta soo gashaa dad ee love saasato wixii xumaan oo dhan hadii love waxa ka soo baxay waxa waa jacaysha ka dhiganto waxa xumaantu ma ka soo baxsa markii aad ku soo biirisay miryaha filcelinteyga bad kala kulantay bulshada marka laga yimaado bulshada waalidkaaga ka horeeyaga filcelinteyga bad kala kulantay maadaama ku soo bandhigo dee aan xirfad aan ahay inay wax xun wax qaladaada ku soo kib goyn waxaan ahay kalmo kulmeyn kulan haboon daa waalidiin ahaan tiima meel waliya madal boo naga daawanaysaan ku soo dhawaada barnaamijka maasiin madadaalo oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan telefishinka Star barnaamijkan waxaa idin daadisa anigoo Nadiira Maxamed Axmed ah hadaba daawada hore barnaamijka waxa uga sii qayb qaata hal abuuro sidoo kale majaajilistayaal maanta waxaan nugu martii ah mid ka mid ah TikTokeriska ku soo bandhiga mucjisooyinka kubadda cagta in oo dugar noqtiin Nuur Neymar ugu horeen walaal waan kugu soo dhawayna telefishinka wana kaaga mahad celinna soo quruxda badan waqtigaaga nagu soo hortay bismillaahir rahmaanir rahiim oo ku dhawahay telefishinka Star ee Soomaali TV walaal Nadiira Maxamed Axmed aad baad u maasantahay ee TV ga soo quruxda badan leh idin soo martay qaadeen mar kobaad magacaygu waa Nuur Ismaaciil Iimaan oo loo garoon yahay bukumaa dheer Nuur Neymar ku dhashay magaalada Gibiley ku soo barbaaray heerkiisa waxbarasho soo qaatay magaalada Gibiley gaar ahaan ee Shaqo Farsamo School sekedarigiisii ku soo qaatay qalax sekedari school ilaa heer jaamacadeed imikana ku sugan caasimadda Hargeysa ee waatay markala kugu soo dhawayna walaal waxaan ugu dagaal doonaa su'aalaha tooska maalmada maanta kugu talagalnay waxaan nala wadaagtaa waqtigii ugu horeeyay aad ku soo biirtay social media aan horta TikTok markii la furay uma ku soo biiray social media TikTok naadu waxa la furay ilaa 2019kii bilowgiisa ilaa meelaha ana waxaan bilaabay 2019 dhamaadkiisii 2019 dhamaadkiisii waxaan bilaabay waxay iga xumaatay TikTok tii hore 2019ka bilowgeedii adu waan iska daayay in mudaba ma isticmaalin 2019 mar tii hore iga xumaatay in mudaba ma isticmaalin bishii 2019ka bishii 8 baan furtay waan dib ula soo degay app-ka markii dambe ayaan hadana furtay ayaan hadana si fiican ugu soo bilaabay sax markaa aaladdu ugu horeysay ku soo biirtay waxa ay ahayd TikTok iyadoo kaliya baad waqti xadirka xitaa adeegsataa waa sax markii aad ku soo biirisay miryaha filcelinteyga baad kala kulantay bulshada marka laga yimaado bulshada waalidkaaga ka horeeyaga filcelinteyga baad kala kulantay horta nadeeray bulshada iyo waalidka kala laga wayan bulshada horta wallahi filcelin iyaga wasatif ay ugu badan tahay aan kala kulmay maadaama ku soo bandhigo dee aan xirfad aan ahay inay wax xun wax qaladaada ku soo kib goyn waxaan ahay kalmo kulmayn xagga waalidkiigana wallahi dee hooyadii iyo aabahay way ugu dhiirigeliyeen bidda kubadda saan u yeel lahaa iyo saan TikTok iyo iskaga duula wallahi waxa ay caqabad kalmo kulmo hooyadii way ka xisaaba anaa waxa ka salaamay hooyadii aabaha hooyo way ka xisaabay kubadda markaan maalintan wax duwin maanta waxa ku tiraa Nuur maanta ma duwin ba fiidiyoyadii wax noocaas markii ugu horeysay muuqaal soo gelisay TikTok taad ku soo biirtay bal ka waran dadweynuhu sidee u arkeen ku soo biirida miryahaaga ma kugu soo dhaweeyeen mise waxaad aragtay qaar ka hor yimid wallahi horta aanu fiidiyogeygii koobaad ee soo dhigay bishii 8-aad 2020-ka saadaanu soo dhigay fiidiyogaas oo waxa fiidiyo kubadda aan ku saaray garan dad badan ba daawaday marka fircelin waxa igala aan kula kulmay aad u fiican oo ahayd ku soo kiib gooyin oo adu lagu dhiri galiyay saad daraadeed baan fiidiyo kale ku soo sameeyay hadan fiidiyo kale sidii baan dee u qarxay in ka hor intaan TikTok ta miryaha ku soo biirmis lahayd aan baan noqonaysaa ama ma jecleyd may harto wallahi aanu talentiga iyo xirfadeeda un baa ila soo doonatay social media laakiin isma lahayn aan baan noqonaysaa kuma fikireen inta badan waxaad ku soo bandhigtaa kubad iyo waxba yaabaha caankaasi oo kubadaasi oo aan ahayn kubadii caadiga la adeegsanay bal ka waran inta badan waxaana komitiyada lagaaga soo qoraa wiilkan waa mucjiso oo kale iyada taaleebtakayga maxaad kaga jawaab celinaysaa wallahi horta waa runtaayo komitiyada ugu badan waxaa laga soo qoraa waxaan waa sixir waa mucjiso waxaan imahay wax beena waa idid ab isticmaala laakiin waxaan leeyahay ma aha wax jira waxaan waa talentkan Ilaahay baa bixiya wax xirfad Ilaahay deesii oo garanayo dadka kala dheerahay marka waxaan leeyahay waa cid wala baran kara sidee aad adeegsataa marka aad duubayso oo kale
لكن هوبي وما كبد انا كبد كتر هوبي وما هير انتلك بس لدي بريها ما سوشيال تيك توك تا كجد والله نادرة تيك توكر تا ان اسمي لي دي اودي دي موضة صارة تيك توك تا ان والله هو انسك مرغة هم بدن كيو حرفة دي دامو كسوبان ديها لكن اسمي لي سيوت صح ما جيت اهل ذاك هلا او مريها او ذاك ستو اما اتكو بدن تاي تيك توك تمرك لغاي مات ها تيك توك ما استعماله وح استعماله يوتيوب وكل أفتكون مريه يو نادو إنستغرام هذا فيسبوك وح هذا ما استعماله لكن تيك توك ما استعماله إن مقالد أنت بدو واحد دوب تأكلية إن وحدي ما أنا كم شرتي متعشى هنا قف كجوه اليوم قف كل الدواء مسوي حتى عشى مركز حطوا بسنة كذي قعدوا تا ماي ويشران فيديو بدو مايلد دوب ويشران أو إن مايلد دوب ويشران inka sto de aniga fiidiyadan doobayo ayna in laba badan ka noqon oo in kali kali u bedeeyeen kali badan ka doobay laakiin u jiraan fiidiyo la duuba team kuna waa halkiisa oo kubada caadiga ah ee wasaaradda maaliyadda ka tirsan ee gabli oo ciyaara kubada caadiga ah in kubada laftirkeega iyada misleedahay meel sare ka gaaro ku dheero wallahi horta kubada Soomaaliyana badda kubada Soomaalida wax laga gaadhaa waa heer gool heer gool marka la gaadhaa ugu dambeysa نهر قول كجار وصله إن شاء الله. نور واحد شرته إني بشود كاميسين تاعي على دم تيك توك توحن أمر دقمة ضحن لقصة برنجا وأنت بدون قف كتيك توك تسمع على لقى ميسين وقف مية حي والكور عضو سيدارك تاع. حرت تيك توك تاع. إيه ونعكسن يحن واسطة في نقطة فايلة هاي. ما أنت تيك توك فرطه. هذا ده كسر كشوب حق واسطة فيك. ده وفي عام يكون في عن تاعي. هذا حق نقطة فايلة كسر كشنا ويحن تاعي. maanta soo gashaa dad ee loof saasato wixii xumaan oo dhan hadii loof waxa ka soo baxayo waxa waa jacaysha ka dhiganto waxa xumaantu ma ka soo baxsa ka daawanaya xataa ka isticmaali iska day dadka daawanaya xataa way kala dooran karaan xaga fiican iyo xaga xun anaguna markaan isticmaalno de xaga positive aan ka soo galnaa waxa ka fiican waxa fiican ma soo galnaa marka waa saadu ka dhigato TikTok weyn hadda duwana ku soo bandhigtaana hadda duwana xaga wanaagsan ka soo gashana oo wanaagsan tahay hadda xaga xun ka soo gashana waxaan tahay TikTok waxaan ku sii siqeynaa guntii gabagabadii barnaamijka maalmada maanta aan kugu talagalnay marka kan ka imanow wareysiga kooban aan kula yeelanay balka waran maxaad u jeedinaysaa halkan taageerayaashaada iyo bulshooyinka kale ee daawanays aan wallahi dhamaan bulshooyinka Soomaalida meel kasta oo tan salaamaya gaar ahaan inta magacayga muqayga karnasa asxaabteeda dhamaan wa salaamaya aad baan kaaga mahadcelinayaa si qurux badan waqtigaaga nagu soo hortay in daawadeel guud ahaan iyo gabi ahaanba waxaan intaas idin ku soo gabagabeynayaa barnaamijka maalmada maanta idin ku talagalnay intaan ku kulmi doono barnaamijka xiga waxaan idinkaga sii tegaynaa sidaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso استعمال كورك خدمة الآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستحت تشيري وغور ريا إي أدل عقد رئيسو آن وح خدمة أهلقا قادم دهب شيل هول فضايد يهاجة مالية دي